أن بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وبعد مركورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركا حكت مقعي وبروفيسور قانون waxaan weli ku guda jirnaa daraasaddeena shanta gees qaybaheedii hore aan ugu magac darnay mashaakilka ummadda haysta mashaakilkana haysta aan rabnaa inaan ogaano mashaakilkana haysta haddii aan ku sii darno noociisa waa qabyaalad ayaana haysata marka qabyaaladda maxay naga samaysatay waxay naga samaysataan isla fiirin doonaa qabyaaladii shantaan ay dhulka la gashay shantaan ay aad u baabi'isay say u baabi'isay iyadoo noo soo socoto laakiinse tiirarkeedaan fiirinaynaa tiirarkii ay lugaha ay ka dhigatay waa shantaan dadka say u gashaan arki doonaa dalka say u gashaan arki doonaa diinta say u gashaan arki doonaa dowladda say u gashaan arki doonaa afka ummadda say u gashaan arki doonaa mid kasta waxaan keeni doonaa sida ay u gashay waxaan rajaynaa sida ay noo gashay qabyaaladda inaad ka garaabi doontaan ila socda waxaan weli ku guda jirnaa daawadayaal daraasaddeena shanta gees qodobkeedii labaad ama tiirkeedii labaad mashaakilka ummadda haysta noocu uu yahay waaqicna waxaan nidhi waa qabyaalad marka hore mashaakilka waxaan u kala qaybinay maxaa la dhihi qabyaaladdan waxaan u qaybinay shanta maxaa la dhihi jiray aan leenahay oo ilaahayna siiyey say u gashay macnaha shantii waa sheegnay waa dadka say u gashay dalka say u gashay diinta say u gashay dowladda say u gashay afka hooye say u gashay maxaa la dhihi jiray tiirarkii waa keennay laakiin tiir kasta dadka say u gashay waa qaybin doonaa qaabkay ku samaysay dalka qaabkay ku samaysay diinta qaabkay ku samaysay dowladda sidaas oo kale afkii hooye sidaas oo kale waa kana dadka say u gashay shantan qaybood ay ku samaysay shantan dhaawacay u geysatay ama shantan noocay ka dhigtay dadka aan soo koobna shantan noocay dadka ka dhigtay kow qodobka koowaad ama nabadka koowaad waxay qurunjoog dadkii waxay ka dhigtay qurunjoog haddii aan fasirno saas ayaan ka wadaa qurunjoog khilaaf joogka qaarka kale waxay ka dhigtay khilaaf joog saddex qaxar joog dhibaato macnaha qaxar ay ku jiraan meel kasta ummaddii waa ku dhibban tahay ya meesha aragti soomaali ay joogta fiiri dhibaato iyada u gaaraba haysataba khiyaano joog maanta qof la aaminaya ma jirto qofkii aad aamintaa dhibaato low kugu sameynaa khiyaano joog qurba joog dadkeennii dabadaa laga jafa dalka waa isaga tageen dhibka haystana waa iska ognaa ayaga laftirkooda raaxa kuma joogaan meeshaas dalkiisay u gashay ila fiiri marka dalka noocaanay u qaybisay baasha marka maadaama laftirkeeda xitaa horumar ay samaysay oo markii lagu fahmay waxa ay wado shaararkii waa iska bedeshay waxaan soo marnay xarfihii hubaysnaa maxaa la dhihi jiray waxyaabo kalan soo marnay waxaasoo dhan waxa waaye hadba baashaana magaca bedelanaysa bas markii la fahmoba sidii masxub dhacsanayo oo kale dalka waxay u gashay shantaan u qaybisay dalka kow cambaralaan labo caashalaan saddex ceeblalaan afar cawralalaan shan caynabalaan diinta say ka yeesha fiira marka diintii oo laga rabay hal xarag la qabsada inay noqoto say ka dhigta fiiri wadaadkii reer hebel qof dhan oo intaasoo sana ummaddiisa wax u baranayay maanta tacliinta diinta haddii ay su-aal tahay haddii jawaab tahay haddii maxaa la dhihi jiray cibaado tahay haddii maxaa la dhihi jiray waxbarid ay tahay intaas waqti soo geliyay muddo dheer wax soo baranaya markuu ummadda inuu wax u sheega rabo ya
midaa wuxuu ku leeyahay niyow wadaadka maanta aan dhegaysanayna muxaadaradiisa yuu yahay maxaa waxa uu kuu sheegay ayaaba ka fiicani qabiilkiisa hadduu lagugu sheegay muxuu kuu soo kordhinaa waxba kuu soo kordhinaayo laakiin qayrka uu kuu sheegayaba kaaga fiicanba intaan wadaadka reer hebel waxaa kuu soo haray masjidka reer hebel baryahan fan waxaa masjidada loo dhisaaba in qabiilkoo loogu magac daro yaa ilaahay masjidkan waa ogtihiin ilaahay inuu xandaab u sameeyey ilaahay baa iskale wax kala maya dhexdiisa laguma samayn karo masjidka reer hebel markaska reer hebel qofkii inta meel xaruna dhiso oo ummadda yiraahdo waxa ku barta kaalaya sadaqa ii tahay markaska reer hebel u taala maxaa kuu soo haray ilaa ay ummadda ka dhahdo yaa ay mahmaahda lagu daro diinta reer hebel ilaahu hay ugu hadlaynin waayahay dowladda say u gasha ila fiiriya dowladda shantaan ay ka dhigtay dowladnimadii yaa in cagaheed ay ku taagnaata aan rabnay sidii ka dhigta fiiriya marka dowladdu waxay ku dhisan tahay shantaan haddaad leedahay kuma dhisnana waxaa waaye waa kaa dhegaysanaynaa laakiin bishardi waxay ku dhisantaad keenaysaa tala shisheeye tigaad shisheeye tacab shisheeye tacliin shisheeye tabtuna waa tab shisheeye xirfad farsamo kale ma hayno ayaga farsamada haya afkii hooyasay ka yeeshay ila fiirsada yaa afka hooyasay ka yeeshay waa si aan loo duuqaadan karin number 2 afki waxaa ka dhigtay af qalaad maanta hebel luuqadaas ajnabiga si fiican uga hadlaa waa maqasheen farteeni ya muruq iyo maskax iyo maal aan ku bixinay lagu diyaariyay canshuurtii aabbayaasheen awoowayaasheen sida laga dhiga fiiri far qalaad manhajkii waa manhaj qalaad macallinkiina waa macallin qalaad shahaadaduna waa shahaado qalaad intaan markii qofka la barayna maxaa la dhihi jiray intaan bariiskeeda dalka ma yaallo runtii bariiska meeshuu yaalla la wada aaday inta laga rabaana intaas ahayd marka si kooban qabyaaladda si kooban ula hadlaynaa si guudan ula hadlaynaa si guud markaan ula hadlalna si kooban wax ugu sheegaynaa marka qabyaaladda inayna dhaaftaan rabnaa ilaahay uusan nagu soo celinin maanta qabyaaladda wax anfaca ku qaba ma jirto maanta waxaa la yidhi xataa dowladda lagu soo dhisay 4.5 dowladdii qabiilada lagu soo dhisay haye waa lagu soo dhisay dhib ma hara marka waxba dhib ma haran bal dhibkii waaba sii kordhaba sii kordhay qabiilka ay soo dowladda ay soo dhistana canshuuru kaa rabaa ayadina qaaranay kaa rabtaa waa qori labada dhinac ka nool marka taas dhib weyn ay ummadda ku tahay marka si aan ugu gudubno bahashaan ya maxaa la dhihi jiray waxaan qaabkan ugu gudbi doona waa keenay laakiin waa ayadan la hadlaynaa maxaan leenahay qabyaaladay haddii aad waxba haddaad tarayso inta aad dishay ood godgeysay waaba tageenba kuwaas soo noqon maayaan laakiin ilmahaad agoontaysay maxaa 20 jirka aad indhaha ka riday 20 jirka aad lugaha ka gooysay 20 jirka aad gacmaha ka jartay suuqiyada iyo jidadka maanta dawarsada haddii ya aad daryeeli karta maanta daryeel inta aad naga dishay waa naga dishay inta laakiin aad aafaysay maanta ya haddaan ku qabsanno waxbaba nagama sii kartide ya laakiin inta aad agoontaysay oo indhaha aad tagtay jidadka ka tuugsada yaa aad meel cidla ugu tagtay ya kuwa aad jilbaha ka jarto dabada ku siqaaya maanta oo bulshadii boqolkiiba intaas ka ah dhib intaasaa noogu filan na dhaaf ha nagu soo noqon waayo daraasadeenni intaasay noo joogaysaa qaybtan aan uga hadalnay mashaakilka ummadda haysta waa qabyaalad aan niri meeshaasay inoo joogaysaa waa ka gudbi doonaa waxaan ugu gudbi doonaa qaybaha kale ku xiga
maxaa la jir tiirar kale u gudbina tan intaasan ku soo xiraynaa waqtiga salaada la joogaa waxaad ku mahadsantihiin daawashada maxaa la jir daraasadda shanta geed la socodkeeda daawayaasha sharafta leh intaasay noo joogaysaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh